waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii tusaale ahaan dhulkaasi aad Ethiopia ay timaado oo lagu wareejiyo ama ka kiray ama si kale ula wareegto oo ciidamadeedii ay yimaadaan aqoonsina ay idin sii weydo, maxaad samaynaysaan? Maxay tahay talabada idin furo? Waxaan ku sheegayaa marka ugu horreysa aan adiga iyo soomaalida la dhegeysanaysaba u sheegaya talaabooyinka ugu horreeya waxa weeyaan ciidamo markiiba laska soo daabulayo iyo meelo la keenaya ma jiraan. Qofkii walaba ku biyac waxa horreeya arrimaha sharciga iyo arrimaha aqoonsiga iyo arrimaha islaamaysirka heshiiska horreeya waayahay. Marka aqoonsiga Ethiopia inay ku dhawaaqdo wuxuu ku xiran yahay inta aanay hawshaas dhammaystirka heshiiskana ku wada dhigis dhammaystirka heshiisku iyo ku dhawaaqista aqoonsigu waa go-aamiye ma aha dhismayaal iyo maraakiib la keenayay iyo station la dhisayay iyo saldhig la dhisayay. Go-aamadaasaa ka horreeya, go-aamadaas markay dhammaadaan ee wax walba caddaadaan ee baarlamaanka iyagu ansixiyo ee halka ay marto markaasaa saldhig iyo hawsha kale iyagana la gelaya. Marka dadde wax garanayaanu nahay oo aqoon leh oo international loo garanaya oo sharciyad qaanale oo dilbaaanu nahay oo diinada de lamida